Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo wehelinaya maamulka degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waxay ku wareejiyeen deeq isugu jirta raashin, shidaal, agab ciidan iyo gaadiidka gurmadka degdega ah oo ay sheegeen inay uga qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deeqdani aysan noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay kaga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Bulshada howlgalka ku jirto ee sida xun cadownimada arxandarada leh ay ula tacaamuleen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taas oo aan ka danqannay, aanan u keennay yacnaha maamulka iyo bulshadaba saanad ciidan, raashin, shidaal iyo ambalaasyo ay ku howlgalaan oo ujeedadu ay tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee lagula jiro ay kula jiraan bulshada Hirshabeelle, bulshada Hiiraan, gobolka maamulka Hirshabeelle iyo maamulkoodaba. Waxaan muujinaynaa taageerahan ma aha kii koowaad ee aan bixinno, ma aha kii labaad, mana noqonaya kii u dambeeyey hadduu aan la idmo. Inta uu howlgalka socdo ay dhibaatada ku hayaan bulshada waan garab taagnaanaynaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa gobolka Shabeelle uga mahadceliyey deeqdan ay la soo gaareen, waxaana uu sheegay inay halkooda ka sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ma aha inaan qabaa'il Soomaaliyeed ku duuleyno, ma aha inaan maxay wax kale lagu qabanayo, ma aha. Waxaa lala dagaalamayaa oon haddana ka wada hadalnay, horena beri hore aan uga wada hadalnay Al-Shabaab sidii looga saari lahaa wadan. Iskaashi ciidan iyo mid bini'aadamnimo iyo mid Soomaalinimoba taageeradu waa cadowgaas sidii looga sifeyn lahaa dalka, kaasoo noqday arxan laawey aan cid u aaban yeelay aysan jirin. Waxaa naga kaalmeeyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab dhowrkii bilood la soo dhaafay. Sidaan u dhammaystiri lahayn baa nalaga caawinayay, nalagana kaalmeeyey. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdaysa sare iyo kuwa nala joogaba. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamada ka howlgala halka dowlad deegaanku leenayo boliis. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed dowlad deegaanka meel kastoo ay joogaanba. Mahad ballaaran waxaan u jeedinaynaa mahadnaq ballaaran. Agabkii nala soo gaarsiiyeen waanu la wareegnay. Annagana haddii Ilaahay idmo geed xagara ma seexan doono. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA Muqdisho.